السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كولانتي وناكسان إخيارتنا داوانيسا إذ الكيم با ميل كستو أدنغا داوانيسا صباح وناكسان وبرنامج كيني صباح نمو تاريخ دو واتدوبي يلاباتن كبشة جولاي سنة كان لباكون أفر يلاباتن برنامج كي صباح نمو قضبضا عن إذن كوكسو قدبين دونو وحا كميدا هذا الرصاص تاعد مغليشان ما ها غزة ما ها ملكلة ومرنا حيسو فلسطينيين اي اسرائيليين او الرصاص اي اسكره ديان فلسطينيين دي حدود حالي نكتا ايان لسكاقا قليي دان تقلبين نباكي محمود عباس امامو كفلسطينيين تا ابرامش كي يشالي يعني دي كوكسو قد بيي انا اي اسكود ديان انا اي قبتان رقا وصر ري مقاومة دان تقلبين ayaa nagta laga gelinaya xalay rasaasta ayadoo dhacaysa waagu bari shacabkii iyo muqaawmadii oo isla socota waxay leeyeen imanka mar walba nalo soo maro basaasiinta waa ka qabanayna hadaba sheekadaasu wixii laga qoray ee saameynta ay gudaha falastiiniyiinta ku yeelan karto iyo wixii laga yiri ayaan barnaamijka idinku soo gudbin doonaa waxa soo kale barnaamijka idinku haya xuutiyiinta oo sheegay in diyaaradaha ingiriiska iyo kuwa mareykanka ay duqeyn u geysteen meel jasiirada ده oo ka baxsan magaalada la yiraahdo Hudaydah hadaba jasiiradaas maxaa ugu aasnaa xuutiga maxaa laga qoray sheekooyin muhiim ah ayaan iyana arintaa idin kaga soo gudbin doonaa waxa soo kale barnaamijkan idin kugu hayaa dhaqaatiir inta badan dhaqaatiirta waddanka Mareykanka ayaa qoraal waxay u direen madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka Mareykanka iyagoo aad uga caraysan tallaabo ay qaadeen maamulka Biden ee ku wajahan dhanka Israa'iil hadaba dhaqaatiirtu maxay ka qaylinayaan maxay doonayaan in la sameeyo iyana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa qaybaha ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinkugu hayaa xalay wakii muqaawmada ahaa Al-Qassam video cajiib ayay soo saareen videoyadii hore mid meel iska dhig la yiri oo si la yaab leh loogu gaabay ciidanka Israa'iil oo weliba kaamirooyin laga duubanayay hadaba ziyaare ayaa jiri doonta barnaamijkeena subaxnimo halkaas ayaa commentiska iyo fariimaha ku soo qori doontaan markaas soo daawataan laakiin marka hore waan idiin sharixi doonaa videoga iyo waxa uu yahay hadaba barnaamijka qodobadaas ayaan idiin kugu soo gudbin doonaa safari remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladan waa online internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa caruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadu waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer. ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer. wixii faahfaahina boqolaanta kugu dhowey IBS Bangi. kulan wanaagsan asxaabay meel kastoo aad naga daawanaysaan subax wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo waxaan idinkugu hayaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay waxaan ku bilaabaynaa sheekada ugu halista badan ugu cajiibsan ee ka dhacday xalay daanta galbeed ilaa shalay gelinkii dambe hadaba barnaamijkeedii shalay waxaanu kusoo qaadanay mid ka mid ah Abu Shujaac nin la yiraahdo
oo kamida hoggaamiyasha ugu sareeya muqaawamada ka bilaabmatay daanta galbeed ee Israa'iil nagta ka gelinaysa oo Israa'iil dhowr jeer ay isku dayday inay disho mar ay tiri waa dilnay haddana ninkaas marka ay isku dayeen maamulka falastiiniyiinta saal ku warhaysheen inay qabtaan ay rabeen abu shujaac waa tii markii dambe uu ka baxsaday meeshii uu tagay maaragtay aagagiisii uu galay shacabkii akacay muqaawamadii marka haddana iyadoo tii laga yaaban yahay ayaa dhowr xaafadood oo kale isku dayeen dad la tuhunsan yahay oo Israa'iil raadinayso inay haddana qabtaan nimankan maamulka Maxamuud Cabaas shacabkii marka waxay leedahay nimankan qandaraas soo qaateen aan iska dhicino nagta ka gelinadeen Israa'iil kuwaanaaba nooga daran falastiiniyiin nala ah nala jooga oo ciidan ammaana nahay leh oo Israa'iil iska soo hormarinayso dadkii qaqabanaya kuwaan ma isla joogeynadeen nagta ka gelinayna muqaawamadii qoryoodii soo qaateen shacabkii way soo raaceen waxaa nagta lagu bilaabay ciidankii nimankii maamulka falastiiniyiinta ee amniga rasaasta ilaa xalay waa dhacaysay nagtaa la isku hayay shacabka iyo muqaawamada oo isla safan iyo nimankan maamulka oo la tuhmayo inay ku taaban tahay Israa'iil oo iyadoo iyaga isticmaalayso waa sheeko la yaab leh dadku marka siyaabo kala duwan ay arrintaa uga hadlayaan laakiin marka hore waxa laga qoray aan idin tuso sheekadan Al Jazeera waxay leedahay isku hor imaadyo ayaa waxay ka dhacayaan deegaanka la yiraahdo Beyt Laxam haddaba kadib markii ay isku dayeen in la soo xiro hay-adaha amniga falastiiniyiinta ay isku dayeen inay xiraan qaar ka mid ah dhalinyarada Israa'iil ay doonayso haddaba warbixin la soo saaray ayaa waxay sheegaysaa in isku hor imaadyo ay ka dhacayaan daanta galbeed kuwaasoo u dhexeeya muwaadiniinta oo falastiiniyiinta ah iyo askar ka tirsan hay-adaha ammaanka falastiiniyiinta magaalada la yiraahdo Beyt Laxam arrintan waxay ka dhalatay kadib markii ay isku dayeen maamulka falastiiniyiinta hay-adooda ammaanka inay soo qabtaan dad Israa'iil ay raadinayso oo ku sugan daanta galbeed haddaba marka waa sheeko la yaab leh marka dadka wax falanqeeyay arrintu way shaandheeyeen waxay yiraahdeen horta mid waa wax laga xumaado in rasaas falastiiniyiina rasaas kale oo falastiiniyiina ay iska hor timaado oo macnaha laba qoray oo laba nin oo falastiiniyiina ay wataan inay nagta iska geliyaan iyagoo cadowgoodii uu joogo meel aan ka fogeyn oo maalin walba nagta ku hayo taas waxay yidhaahdeen waa wax laga xumaado midda kale waxay yidhaahdeen lagama fursan karo maarti mid laga fursan waawa mararka qaar kusoo qabsanaysa yidhaahdeen laga fursan waaga wuxuu yahay ninkii adiga kula dhashay hadduu lugaha ku hayo oo inuu inta ku qabto cadowga kuu dhiiban raba cadow weysaa kaaga soo soko marayso ba marka waxay leeyihiin taas way keenaysaa in markaa nagta laga geliyo marka muqaawamada daanta galbeed joogta iyo ciidankan Maxamuud Cabaas uu haysto isbarbardhiga lagu sameeyey falanqeeyaashu marka waxay leeyihiin muqaawamadan hadday abuurmaysaa waa dhalinyaro hubaysan oo hubkooda si kusoo gashadeen soo gashaday oo ka tirsan kooxaha waaweyn sida Al-Qassam iyo Saraaya Al-Qudus waxay hubka u qaateen dulinimada iyo dhibaatonimada halkaa ka jirta inay ka baxaan inay Israa'iil iska dhiciyaan Israa'iil marka waxay qortay dad la goobayo oo ma la raadinayo hebel dadka raadinaya inay ku jiraan muqaawamada ku jiraan marka dadkii Israa'iil waa idin kaga sheekeeyey barnaamijyo badanaan maalmahan lasoo dhaafay ka sameynaya sheekada waxaad ilaa meeshan wax weynaa kasoo socda inaa ila socotaana u malaynaa daanta galbeed wax weynaa kasoo socdaa idilaha Israa'iil marka way geli weysa meeshee gashaba nagta laga geliyaa ilaa dhowaan aan idiin sheegay barnaamij cajiiba oo laga sameeyey inay dareeska dadka carabta inta qaateen ee dad saas kusoo xireen kumaandooskoodii marka meeshii way ku adkaatay inay galaan wada kasta way mareen way waayeen inay xoog ku yimaadaan meelaha dhanka jibiyaan maahane sidii markii hore iska adeegan jireen nab ma jirto nagta la iska gelinaad nimanku inkastoo aysan aliyaasinaysan miinooyin yaryar iyo qoryo iyo waxba haystaanad marka wada kala marka lasoo maraa lee
نمكن هاي أذاها أمان كفلسطينيين تا أيالا استعماليا إيجيا دادكي لرادين إيجي إسكود دي إيجي إني قبتان ما أنت مركا نكي أقوينا مقاومة إيجي ربين إني قبتان نكي واكب حماش أنجب هذا كرول يبرك الله سلافصل هذا بركا وحي أمو قطا مركا دانتك البيت إني حالة دي فراح كسي بحش شعب كيا كعي دانتك البيت أنجا مقاومة لجلناي ده نبكينا مامولك شاقنا أو عيدا كنبت قليدا هدار ربطان شعب كينا إنا انتقبتان إسرائيل وديبتان مرنا عيشة ده كل جين وانا وذا ديبسا مركا عاوة نكتاليس كيلي سيد رساس تهدى أدار كيسان الجزيرة باحسي أيضو حبضو كسعوتو حالي سيدا يوحو دعين كلي حالة سوي كعسن تاي حالي إلى شري ساسي هاي مركا ساكي واجو مركا وحلي هاي وحو كبري ورياشو ليهين حالة دو حوغا ويكد دقنتا سيدي حالة هاي هاي مركا هادا واجو مركو بري حالة دو ويدقنتا للي لكن مرول با حال كاسو مورا كسرا حالة سو وي كعسن تاي وحي ورارا كسو كورنا واني دي لسو حسي دورا قضب كلا بعد برنامج كأيان قلنا يدو أي نص وسؤال قضب كلا وأدو حس بدن إن بدن أو كم إذا نقاطير توأوين مجا عكله وضن كمريكنك أي ورقد أي قرآن وحي أكد بين رحوينها مريكنك يو كل حين كي سوين إذا لو كمال هارس ورقد دو دو وحي دار ندا للي هي فرين أبد فرين قلوب تبني آدم لماذا تعبانيسا أي كل هاللين أرنت جزء أي لهاللين أي إسرائيل وحكو صابسن هدبا وربحنت شيء كذا لقى قريه هذا اللي لو ذاقو هدبا تغاتيرتا أي شقالها عافمات كمريكن كا يو مركا نفطوط هرياشة أي وحي قريه ورقد أي أوجد بين أيام بايدن أيو كمالا هاريس وحي ليهين صورة قل معها inaynu inta in ka badan ka aamusnaano waxa aanu arkayno ee ka socda Gaza tirada dadka dhintay way ka badan tahay wax badan inta ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay leeyihiin dadka dhintay waxay dhaafayaan 92,000 oo qof waana xaalad aad u murugo badan oo marka dadka degan Gaza la soo diristay hadaba ma iloobeynay leeyeen muqaalada aadka u taran haweenka iyo caruurta ee Gaza ka imaanaya kuwaas oo aan shan suuragal ahayn in loo dulqaato hadaba waxaanu ku baaqaynaa ay leeyeen dhaqaatiirta Mareykanka in Israa'iil laga joojiyo hubka la siinayo oo marka lagu taageerayo in la joojiyo in sidoo kale la joojiyo dhaqaale ahaan iyo diblomaasiya ahaan in la aan la taageerin Israa'iil inta ay dhibaatada wado Israa'iil waxay bartilmaameedsatay saaxiibadeena ka shaqeynayay Gaza si ula kac ah iyadoo markaa dishay waxay sidoo kale ku sameysay inay dhibaateyso oo ay jirdil u geysato dadka dhaqaatiirta ah ee Gaza ka shaqeynaya waatay marka dhaqaatiirtii Mareykanka ayaa warka soo saaray waxa leeyihiin marka Biden iyo ku xigeenkiis adiga war la idin ka rabaa hadaba marka waa arki doonaa sida ay arinta saameynta ku yeelato laakiin dadka wax falanqaynaya waxa leeyihiin waxa ay dhaqaatiirta sheegayaan qof kasta waa ogta iyaga laftirkooda waa ogeyn marka laakiin wax hadda u muuqda in warkoodaas degdeg wax looga qabanaa ma cadda laakiin waxay culayska ku sii badinaysaa madaxda Mareykanka iyagu taageerada hubka dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda ku taageeraya Israa'iil oo dhibaatada geysanaysa hadaba qodobkaas intaas ayaa kaga gudbayna waxaan noo soo socdaa xootiga oo jasiirad badda dhexdeeda ku taala oo ay maamulaan diyaaradaha Mareykanka iyo Ingiriiska ay duqeyeen xalay sidee wax u jiraan maxaa halka ugu qarsanaa maxaa laga yiri
iyo sidoo kale fiidiyowga cajiibka ah ee xalay lala yaabay ee ay soo gudbiyeen Kataab al-Qassam oo faahfaahintiisa aan idiin hayo kadibna aad ziyaarada aadi doontaan balse waxaynu ku yara nasanaynaa qadar xayisiisa annagoo isku soo laaban doonaa waxaan ay gasasoos group waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn qurux badan waa dalka Finland dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah sanad kastaana waxaad helaysaa 7 lacag lahaan ah jiif quraac iyo waliba jimicsi sona hall sports goob lagu ordo iyo dabaal dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadino takhaatiir heer sare ah oo waliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhaweyn heer sare ah waxaa intaas ku sii dheer gaari bilaash ah oo ka soo qaada airportka booqo website-keena oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran mata ay xirfadle ka shaqeeyaa ama daneeyneysa inay ka shaqeyso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaan keerka kuna sugan dhammaan dowladaha kala duwan ee dalka UK haddii ay jawaabtaadu tahay ha xarunta sana careeris waxay idin wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyin keera oo kaaga mushaar badan ayaa inaad u shaqeyso agency adigoo adeegsanaya adeega casriga ee sana careeris sana careeris waxay ka caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka keerka sida hourly care night shift care leave in care respite care iyo dementia care kaliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacareeris.com waad ka diiwaan gelisay kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalka UK balanteen waa inaad hore u gaadho sana careeris kula wanaagsan xiyaaray meel kasta oo aad joogtaan isku soo laabad wanaagsan barnaamijkeeni subaxnimo ayaynu ku guda jirnaa waliba qaybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa qodobba xisale ayaa noo soo socda waxaan marka hore ka hadlaynaa xootiga oo la sheegayo in laga duqeeyay jasiirad badda dhexdeeda ku taala hadaba warar kala duwan ayaa ka soo baxay jasiiradaas qaar waxay leeyihiin droneka weerarada ay ku qaadaan ee doomaha ah waa meesha ay ka diraan qaar waxay leeyihiin qalab ugu rakibdha meesha ay dhaqdhaqaaqa badda kala socdaan waxyaabo badan la sheegayaa laakiin xootigu iyagu waxaan ahayn in weerar lagu qaaday jasiiradaas oo dhaafsiisan maysan sheegin tafaasiil badanna arita ka maysan bixin laakiin markan aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadan hadaba telefishinka carabiga wuxuu leeyahay jamaacada xuutiyiintu waxay sheegeen in galabkii jimcaha ahaa ee shalay ciidamada mareykanka iyo kuwa Britain ay markaa weerareen oo weerar dhinaca cirka ay ku qaadeen jasiirad la yiraahdo Kamran oo iyaga maamulkooda hoos timaada kana tirsan gobolka la yiraahdo Xudeyda ee ku yaala galbeedka waddanka Yemen. Warbaahinta taageerta xuutiyiinta waddanka Yemen waxay sheegeen in diyaaradaha Mareykanka iyo kuwa Britain ay 4 weerar oo dhinaca cirka ku qaadeen jasiiradaasi la yiraahdo Kamran oo ku taala badda Cas. Waa jasiirad badda dhexdeeda ku taala. Intaas waxaan ahayn xootigu maysan sheegin laakiin warar kale ayaa sheegaya in xootigu ay u ahayd meel istaraatiijig ah oo marka weerarada ay fuliyaan halka ay markaasi ahayd qodobkaas halkaas ay ka gudbeynaa qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena subaxnimo waxaan idin kugu soo gudbinayaa macluumaad ku saabsan video xalay aad loo daawaday oo Al Jazeera laga baahiyay oo ay soo direen Kataab al-Qassam video yadi hore waa aragnay maalin walba video laakiin video yada aad ka ajiibka ah ayaan idin soo dhigaa linkiga oo aad daawanaysaan qaybta commentiska waa ziyaaro hadaba video go muxuu ku saabsan yahay video go waa guri wax yiraadeen miineysan oo ku yaala xaafada la yiraahdo Ashabura oo ka tirsan Rafah guriga marka miina waa miineysan yahay isagaan waxyaabaha la yaab kale marka waxa kamida eeyey wataan qaar marka hore ay soo galayaan eeyey wataan eeyga ma sheegayo ilaahay amarkiisa eeyo inta badan waxyaabaha qarxa uu uriya eeyey marka waxba ma urinaa leeyahay manimakan Al-Qassamka waa farsamaystay waxa wax ku daboolay miinooyinka iyo waxa kan lama yaqaano eeyey marka uu caadi iska noqday ayay askartii mid ugu soo aruurayaan guriga marka waxa daawan doontaan video-ga
askari kasto soo gala nambar lagu sameeynaa koow midkii koobaad kii labaad kii saddexaad kii afraad soo galay guriga kii shanaad kii lixaad kii toddobaad kii sideedaad kii sagaalaad kii tobnaad markii kasoo buuxsameyn gurigii cirkaa loo diray maca wixii ku jiray maca eygoodii khalaas halkaasay ku tageen. Waxaa kaloo videoga dhinac socda markii miinooyinka la dhigayay guriga nimanka Al-Qassam ka tirsan ee guriga miinaynaya miinooyinka ay wateen siday u dhigayeen ayaa iyaduna qayb ka mid ah videoga. Haddaba Al-Jazeera marka waxay qortay waxay leedahay Kataib Al-Qassam waxay faafisay video kaasoo ay ku sheegeen inay jidka jidgooyo u sameeyeen oo ay gaadid ku sameeyeen dagaalyahanadoodu ay ku sameeyeen ciidanka Israa'iiliyiinta gudaha deegaanka la yiraahdo Mukhayam Yabna oo ka tirsan Al-Shaabuura magaalada Rafax ee ku taala koonfurta marinka Gaza halkaasoo marka guri ay ku jireen lagu burburiyey. Marka videogaas waa cajiib, waa isla soconaa videogaas ziyaara aadi doontaan, waa soo ziyaaranaysaan adigaa yaabi doona. Haddaba barnaamijkeegii subaxnimo inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii videoga kusoo aragtaan fadlan qaybta commentska iyo fariimaha sida caadiga ahayd noogu soo qora. Daawadayaal, videoga wixii aad kusoo aragtaan qaybta commentska iyo fariimaha noogu soo qora aragtidiina iyo fakarkiina si halkaas markaa ugu soo gudbisaan. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Barnaamijka waa kii ugu horreeyey maanta oo sabtiya, waa barnaamijkii subaxnimo. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebook-kana follow garee. Haddaba inta aan barnaamij ka la mid ah ku kulmayno, akhyaaray ku xirno barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, nabadgelyo.